السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا طاو ضيال ميل كستواد كسوغنتين وقعي واعب شكور محمد موسى وكلا سيهر سرابان يدي السلام يا انو حجعلا هاي انان هالكن انتكلا وداغو ويسيسي رو كوبان او لحريرا برنامج عصوب او انو دوان ايدين بلا بدونو ان برنامج كان بقعيسو حالي راه هذا لعضو نلا وداك een sida aynu ka warhaynaba qofku wuxuu nool yahay dee nolol kulba ilaahay qof cilmi cimri buu siinaya een dadku duruufo kala duwan bay nool yihiin xaalado kala duwan bay nool yihiin deegaano kala duwan ayay ku kala nool yihiin een waxay soo kala maareen waxay soo marandee dhacdooyin kala duwan noloshooda saameyn ku yeeshay een qaar ka mid ah waxay ku reebeen waxa loo yaqaan mahadho ama taroma waxa dadka qaar u yaqaanaane yaniin dhacdooyinkan xusuustooda aanu guurin ee maskaxda qaybtadnaba lagu kaydiyo laakiin waynu tabcan dee waanu shaandaynaynaa dhacdooyin dee hufan oo mar dadku wax ka baranayaan wacyigelin xambaarsan madadaalo xambaarsan ayaanu jecelnahay insha allah inaan la wadaagno een anaga diin bilaabi doona oo dee dabcan mugtaydeen dhacdooyin badan aan u diyaarinay baa jira marka toddobaadka soo socda insha allah ayaynu kulmi doona oo kulankeenu koobad insha allah taala ayaynu bilaabi doona iskula jaan qaadi doona een wixii intaa ka dambeeyana waxaan idin soo gudbinaa idinka hadba sidaan u diiso gaadhaba iyo qofka saba sidaan ula kulanno een marka ogisiskaas kooban baan jeclahay inaan idinla wadaago een waana dee dabcan hore loo yiri qofba qof aan dhul marin dhaayala waxay horta waxay ahayd nimaan dhul marinay dhaayala moogtay marka dee dadka soomaalida rag iyo dumarba moogtay dee waa adduunka la maray marka waxay u eeg tahay qof aan dhul marin dhaayala marka een dee qofka dadku markay adduunka u baxeen waxyaabo badan oo kaa yaabinaya een moogtay ku fajac gelinaya ku farxad gelinaya ku naxdin gelinaya ayaa jira een dhacdooyin badan baad la kulmaysaa way waddankaagi markaad joogtay dadkaagi la joogto waxa weeyaan wax badan oo ma garanaysaadeen kugu cusbaa kamaysid laakiin dee adduunka markaad dadkaa ilaahay abuurtay markaad dhex gasho dhaqan iyo fikir iyo aragti iyo waxyaabo kala duwan baad dhex qaadaysaa ee dadku si ay nool yihiin baad arkaysaa waxaad arkaysaa aayadda qur-aanka ee ilaahay leeyahay siiruu fil ardi yacni qofku inuu socdo waxaad arkaysaa yacni abuurta ilaahay dadku si ay u kala duwan yihiin ogtay marka waxyaabahaas waxaa ka dhasha dhacdooyin dadka saameyn ku yeesha marka ogisiiska ayro kooban baan idinla wadaagayay inta dabcanna inin wax badanna kulli dee dhacdo kasta kama sheekayn karno oo waxa jira dhacdooyin dee anshaxa moogtahay aan ku fiicnayn dhacdooyin aan dadka ku fiicnayn moogtahay oo dee xusuusteedu hoy ay aad iyo dadka qaar dee ku keeni karto magaranaysaa dhaawac xagga maskaxda ah magaranaysaa ama dadka ka sheekaynayaaba aanay xamili karin oo waxa jira dee duruufooyin adag oo lasoo maray oo mararka qaar aanay habooneyn yani ama yani fiicanta in laga sheekeeyo laakiin in la xulo oo ma garanaysaayn marka dhacdooyin xulan oo hufan insha allahu tacaala ayad naga heli doontaan marka aad iyo aad baan idin salaamayaa tan iyo kulan dambe waa cabdishakuur maxamed muuse udin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.